magaalada Hargeysa waxaa saacadii u dambeeyay siyaabo kala duwan lagu xirxiray dhalinyaro kala duwan. Wiil lagu magacaabo Haykal oo lagu soo ideeyay in uu meel fagaaro ah ka aflagaadeeyay nabigeenna suubanaa ee Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa isaga dhowaan laga soo qabtay magaalada Hargeysa, kaas oo ay maxkamadda ku xukuntay xadhig dhana sanad iyo 6 bilood oo u dhigantay muddo 18 bilood ah. Haykal oo markii aflagaadada uu la bareeray suubanaheenni Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo xilligaasi ku jiray tabin toos ah oo dhinaca baraha bulshada ayaa waxaa dhowr jeer ka hadlay qaar ka mid ah culimaadiinka Soomaaliland, kuwaasoo xukuumadda ugu baaqeen in lasoo xidho. ugu dambeyn Haykal ayaa waxa uu hadda ku jiraa saldhigga degmada Ibrahim Koodbuur oo dhacda waqooyi galbeed magaalada Hargeysa. Xalay caweysinkiina waxaa isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu xidhay gabadh dhalinyar ah oo lagu magacaabo Hiba Faysal. Inkasta oo aan xadhigeeda weli xukuumadu ka hadal, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka dambeeyo kadib markii ay warbaahinta u sheegtay in ay ka mid tahay dadkii kasoo barakacay suuqii waaheyn ee degal fadhiga ku ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, hase yeeshee dallaayada loogu deeqay ay dib uga iibinayaan ciidamada dowladda hoose caasimaddu. Xisbiyada mucaaradka iyo madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumadu inay xurriyadeeda u soo celiso Hiba Faysal maadaama aanay gelin dambi weyn oo ay xadhig ku mutaysan karto. Geesta kale, koox dhalinyar ah oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ku baahinaya muuqaal ay ula baxeen madadaalo ayaa ciidamada booliisku soo qabteen. Warkana way xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa intaasi ku darayay in dhalinyaradan lagu haysto dareeska ciidamada oo ay ku labisnaayeen iyo xilka taliyaha booliiska oo ay ku matalayeen filmka. Waxaana hadda gacanta ciidamada ku jira oo lasoo qabtay Cabdisamad Ibraahim Xariira oo ah horjoogaha kooxdaasi, iyadoo kuwo kalena la baadigoobayo. Ciidamada booliiska iyo xukuumadda Soomaaliland ayaanu midkoodna ka hadala howlgalladan lagu qabqabanaya dhalinyarada siyaabaha kala duwan loogu xidhxidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland.